wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaali Laan Cali Xasan Maxamed Cali Marixaan ayaa maanta magaalada Berbera xariga kaga jiray xafiis cusub oo wasaaradda khayraadka biyaha ku yeelan doonto Berbera. Sidoo kale waxa uu wasiirku kormeeray biyo ballaarin lagu sameeyey ceelasha biyaha ee magaalada Berbera, waxaana ku eelinayay kormeerkaasi iyo xariga jarkaasi maamulka heer gobol iyo heer degmeeyo gobolka Saaxiib, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo golaha wakiilada. ugu horreyna waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dhismahaasi cusub ee wasiirku xadhigga ka jaray iyo weliba kormeerka uu ku sameeyey biyo ballaarinta. isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Saaxiil Ibraahim Cumar Maxamuud iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Salebaan Cabdiloolye sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera oo halkaasi kusoo bandhigay baahiyaha biyaha ee magaalada Berbera qabto, iyagoona wasiirka ugu baaqay wax laga qabto. Kaga jaraynaa xafiiskii cusbaa ee wasaaradda horumarinta biyaha. Xafiiskan waxa muddo yar kooban ayaa lagu dhisay, aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa wasiirku sida mugalaha ee gobolka markaa riboodada iyo wixii aan u sheego ugu dhagan ugu yahay ee uu noogala shaqaynayo. Ceelashanu muddo 3 sannadood iyo bara ayuu mashruucanu socday. wuxuu shaqaynayeen maxaa la yidhaha 4 ceel, maanta ay shaqaynayeen muddo imika 3 biloodba ay shaqaynayeen. sistemka magaalada waxay inoo bedeleen mashruucii DP Well ay naga caawisay 3 ceel ahaa ee loorin jiray kalgumare oo istaagay biyo yaraantii abaaraha dartood. intaana kolli jijaabay ayay ku jireen. sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaynu dhammaantiin aynu kala wareegayno kontraktarkii oo runtii wasiir waxaan caddaynayaa ceelasha maanta magaaladu ay haysataana inaanu biyahaan ku filayn. 4 ceel maanta 3 kamid un baraacayo kolba mid baa laga reebay way isbedelayaan. waxaan jecelahay ku talagalka insha allahu tacaala sanadka soo socda 2023ka insha allahu tacaala miisaaniyadda la diyaarinayo waxaan codsanaynaa in qaranka oo wasaaraddu hormuudka u ku tahay miisaaniyadda qaranka in loogu daro maanta baahiyaadka jira ee aynu arkaynay aynu u goobjoog wadanahay. haddii aanu noha bahda biyaha wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nagu hogaaminaya isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. marka aad waxaan uga codsanaynaa wasiirku inuu bal gobolka ugu daro sanadkan wixii taagooda ah weliba ceelal iyo beebka oo u baahan in la bedelo isaga laftiisu oo beebka magaalada yaalla biyaha keena waa beeb aad u gaboobay oo waqtigii ruushkii la dhigay oo birna u badan. gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxiil ayaa iyaguna ku tilmaamay dhismahani wasaaraddu ku yeelatay magaalada Berbera inuu yahay mid wax badan ka tari doono wada shaqaynta ay wasaaradda la lahaayeen. saacadda wasiir waa magaalada qura ee dalka dhirta lagu beero. dhirta waxaa loo beerayaa oo magaalada loogu dheereeyaa loogu cagaarinayaa dawaa biyaha ee wakaaladdu hayso. aad baan ugu mahadcelinaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii garanaya dhirtaa la beerayo ayaan qof shaqsiyaan lahayn. ka labaad waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali oo runtii maalin dhaweyd aynu halkan dhagax dhignay, maantana aynu xadhigga ka jarayno hirgeliyey oo dhisay. annagu dhulka aanu ka hawlgalno laakiin dhismaha quruxda badan leh ee suurtageliyey in wasaaradda biyuhu xafiis ku yeelato gobolka Saaxiil aad baan uga mahadcelinay. ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Marixaan ayaa halkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu xafiiskan u yeelan doono gobolka Saaxiil iyo weliba arrimo la xidhiidha xagga biyaha kadib markii uu soo kormeeray ceelasha biyaha ee magaalada Berbera. wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo bara saarta iyo maamulka waxaan leenahay xafiiska qurux badan oo wanaagsan baa idinku soo biiray, mabruuk. magaaladuna sidaa la sheegay weeye aad baa loo dhiraynayaa. dhiraintana meesha marka lasoo galo dhismo waa qurux badan yahay, geer weyn buu leeyahay, dheer weyn, waa dhismo cusub. marka dhirna waa u baahan yahay qurux waa waxqabadkii xukuumadda. waxay isla kaashadeenna dowladaha deeqda bixiyey iyo hay-adaha caalamigaba. marka waa 4 ceel gididiile iyo dee farxad ba u tahay. xilaa abaara baa lagu jiraa 2 sannadood, deegaamadu roob ma helin, levelkii biyo hoos bay u dhaceen, biyihii magaalada way yaraadeen.
ciidad hore oo magaalada ku caab jirtay baa ayaa istaagay bii yareey marka gurmad ba afartan si degdeg ah imka loogu xiray si aanay magaalada biyo la'aan iyo onkaan ugu sii xumaanin ugu sii kordhin marka saddexdii bilood oo dambeeyay waa shaqeynayeen waa dhab horena waynu sheegnay magaalada berbera biyaha in la ballaariyaa bay u baahan tahay qorshe dowladeed oo ballaaran bay u baahan tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer wakaaladeed boo isla kaashan doonaa haddeela ka dhigo iyo heer qaranba maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed